بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت بمالة جوبتان ومركلة يو ايرو تي في يو برنامج ديني أتكال سعوتين غوبتان ما أنتا وحنو كاد لدونا برنامج أنه غمق عدرني رير أوضل ميال لحيستا مسا يغا إس حيستا وسؤال لحدون وقفو البوباهن ينسو يديو دادك الصوماليات ميلو البوحنو كلا كل مينا سؤالو توغن يوكوبات توانبا ورنتي يوكو قوتمتا habsami u socodka nolosha iyo mustaqbalka bulshada reer awdal su'aalahaasi inta badan waxay ku taxluqaan sida ay Soomaalidu u fakarayso iyo sida ay reer awdal u fakarayaan oo aad u kala fog hadaba qodobkan waxaan ugu dhaliyeen in maanta ka hadalno waa su'aalahaasi nooga imanay dadkan asxaabtanahay iyo bulshada Soomaalidu meel walba dunida dacaladeeda ka joogta reer awdal miyey la haystaa mise iyagaas haysta walaba su'aalood oo isku lamaanan ama hore kale isku makaana mid walba u baahan in si gooni ah loo eego ereyga haysashada ayaanu bal markii hore isku deynay inaanu bal wax ka iftiimino haysashadu waa laba nooc aadamuhu mar walba waxa uu ku loolamaa waa awooda waxa kale lagu loolamaa hoggaanka ku saleysan hab maamuska iyo dhaqaalaha haddaanu soo qaadano gumeystayaashii dollarka dheere ee geeska Afrika ama Afrika iyo adduunka intiisa badan gaar ahaan ishii iyo koonfurta Amerika soo ku soo duulay waxa ugu muhiimsan waxay ahayd waa awood iyo dhaqaale haysashadu marka labada nooc ee uu kala baxdo waxa weeye dadka cudud iyo calaf iyo aragti ayaa lagu qabsadaa oo xooggaasi iyo maqoonintaasi iyo cabsigelin iyo argagaxgelin ayaa lagu haystaa oo lagu holiya dadna garaadka iyo garashada iyo maskaxda iyo fakarka iyo aragtida iyo mustaqbalka ayaa la isaga duubaa oo laga qabsadaa labadaasi marka la isku daro dadkaasi runtii inta badan waxay noqdaan kuwo wax badan oo ay caado ama dhaqan u lahaayeen ka suula laakiin marka dadka xoog iyo maqoon lagu haysto maalin unba laga yaabaa inay danabyo u kacaan oo ay qolada iska furfuraan laakiin dadka maskaxda iyo maanka iyo garashada laga qabsado kuwaasi goor walba waxay kala dhaxlaan dabeecado iyo dhaqamo cusub oo ka abuurma qabsashadaasi maskaxda laga haysto qabiir ku taxluqay gumeynta aadamaha iyo sida reer galbeedka ay bulshada u gumeeyeen ayaa waxa uu u qeexay labada nooc in dadka xoog iyo cudud lagu qabsado iyo in maskaxda iyo garaadka laga qabsado haddaba reer awdal keebay ku jiraan ma xoog iyo maqoonin iyo cabsigelin iyo argagaxgelin baa lagu haystaa mise garaadka iyo garashada ayaa laga haystaa dabcan aniga aragtideeda waxaan qabaa inay labadaba ay runtii ku kulmeen bulshadani waayo mid walba balgoonidiisa haddana marka aan u eegno iyo su'aal yar oo kooban marka aynu leenahay qabsashadu ama haysashada yani waxaan soo qaadan doonaa saddex kooxood oo ku laran ama isku duubay ama ku looxan bulshadani saddexdaasi kooxood waxay kala yihiin koob jamaadii dalka ku soo duushay horaantii 1990-kii iyadoo gacan saar ka helisa nidaamkii dergiga ay sii dhacayay oo aynu badan ka hadalnay oo dad badan iyo xasuuq badan ka geystay deegaanadaasi reer awdal state oo dhan qolada labaad ee bulshadani haysata waxa weeye waa horgalada ama dabagelisyada loo leeliyay ama loo carbiyeeyey inay dadkooga dhufaanaan maskaxda iyo aragtida ka dhufaanaan cududda iyo caqligana ka yacni ka dhigaan wax aan jirin oo aan shaqaynaynin dabadeedna dadkooga ay halkaasi bacadka tubaan qolada saddexaadna waxa weeye ee dadkan haysata qolo aan u bixinay comfortable zone anigana eray bixin ahaan aan soomaali u adeegsaday habac yaqaan dad habacsan oo habac yacni halkaa fadhiya oo yacni ku jira nolol iyaga ay u arkaan inay ka fiican tahay wax walba oo dunida ka jiro comfortable zone waxa weeye marka waa qof ku qanacsan sida uu u nool yahay xataa haddii uu dulli ku jiro oo darxumo ku jiro oo uu nolol haysan oo ayatiinkiisa uu mugdi yahay xataa wuxuu ku jiraa yacni habac yaqaan halkaas waa habacsan yahay marka saddexda kooxood ayaa horta ama saddexda lakab ayaa ku dahaaran bulshadani marka mid walba gooni baan dulsitaagi doonaa si aan barnaamijka u soo koobo qolada koowaad ee jamhuuriyadda SNM tan iyo markay dhulkaas soo gashay ilaa maalinka maanta ah meel yacni ay kaga baxday oo ay
ka guratay yani wixii u shaqeynayay iyo jamhadii iyo argagixisadoodii oo ay gobolka kala baxeen oo ban ilaa waxa weeyaan meel marka la qabsado walabo ama waa lagu nagaadaayo sidaasi ayay dadka lagu haystaayo ku joogaano sida de North America ka dhacday oo dadka Red Indianski dhulkooda waa la qabsaday dib looga ma noqon iyagii marka waa la xeerab tiray maskaxiyan iyo garasho iyo garaadka lagala dagaalamay balwooday iyo waxba lagu furay garashadoodii iyo dhaqanku iyo caadadoodii waa laga masaxay kadib halkaas tan iyo maalinka maanta ay ku jilib xireen dadna waa dadkii sidaa dare dollar la dheere markuu Afrika yimid wuu qabsaday waa la iska dhiciyay waa suu ka baxay isla marka maalintii 19-ka iyo maalinka maanta aragtideeda ku wajahan gobolladaasi outer state sidii unbay wax u maamulaan oo mar walba ninka yimaada ama nidaamka yimaadana wuxuu dogobyo sii saaraa mac yacni wixii la oran jiray nidarkii ama mucaahadadii beenta ahaa ee halkaa lagu wada galay marka SNM ama ha ku salaaxdo ama bur ha kula dhacdo aragtideedii iyo fakarkeedii iyo ugxanteedii ayaa goboladan yaalla marka waxay u taalaa dadka deegaanka waayo in ay iska saaraan waxaasi ku mira dhalay oo geedihii beriga la beelay maanta ku magoolay caruurihii beriga meesha lagu dhalay maanta dad waaweyn yihiin aragtidii iyo wixii iyo sumti iyo waabaaydii lagu qulaamiyey ay maanta la leegleeganayaan qolo waa qoladaasi qolada labaad ee bulshadan haysata har iyo habeenba dhiigooga jaqaya waa dabagelisyada ama horgallada isna waxay ku guuleysatay oo ay ka soo dheegatay nidaamkii dergiga iyo nidaamkii TLF-ka nidaamyo aanan taxano ka dhigi doono oon ka sheekayn doono nidaamyadaas waxaa ka mid ah nidaamka la yidhaahdo isku dil isku mashquuli dabadeedna hantidooda iyo garashadooda iyo magacooga iyo martabadooda intaba adeegso marka horgallada dadkooga ayay dadka isku mashquuliyaan waxaad arkaysaa qolaa ka imanaysa Hargeysa maqaaxiyadaha ama hodheelada waxay ku shiranayaan dad gooni ah dadka goonida ay shiranayaan si dadka kale ee walaalodooda ay tuhun u geliyaan ayay dad gooni shiranayaan dadka kale marka halkaas ni walba waa caraysan yahay waxa laga yaabaa inay ehli yihiin waxa laga yaabaa inay isku dhow yihiin waxa laga yaabaa inay gacansaar hore lahaayeen haddana isla kubii shalay caroonayay ee halkaas taagnaa ee tubnaa ayaa haddana meel kale kula shirayaan kubii hore lala shiray ayaa haddana caroonaya waa dhaqanka gumaystaha laga bartay ama dargigii iyo nidaamkii TPLF laga bartay waxaa kale oo ay isticmaalaan nidaamkan nimankan gooniyo goosatada bulshada in lagu soo dhex tuuro waxyaabo aan jirin hadda waxaa jira wax loogu yeero doorasho doorashadaasi yaa soo waldaamiya oo dadka ka dhaadhicinaya waa horgallada doorashada marka dadka waxay ka leexinaysaa inay ka fakaraan wiilkooga xiran gabadhooda xiran dhibaatada haysata wadadoodii loo yacado booramato jigjiga corridorkii ahayd wadooyinka in la dhiso waxaas dhan bay ka mashquulinaysaa horgallada marka oo qolada labaad ah dibindaabyada ugu badan oo dhibaatada ugu badan basaasnimada ugu badan dadkooga waxaa ka shifa inamadooda waxaa hagal daaciya hooyooyinkood kuwa soo xira kulli waa horgallada marka waa qolada labaad ee bulshadani haysata qolada saddexaad ee horey oon u carabaabnay oo nira comfortable zonka ama habacyaqaanku waxay isugu jiraan iyagana saddex qolo kow qolo waa dad maskaxiyan iyo aragtiba u baaba'ay oo aaminsan inaysan waxba noqon karin qofka bini'aadanka ah waxa ugu dambeeya ee uu ku dhaato ama uu ku dagaalamo waxa weeye waa niyadda iyo qabka iyo sharafta qofka hadduu sharaf lahayn oo qab lahayn oo niyad lahayn waa wog waxa weeye waa qof maran oo socdo waa dalan baabi waa qof ay dabayli sidato qoladaa marka aad bay ugu badan yihiin goboladaasi outer state qolada samirtay ee aaminsan mahdiga un sugaya ama qiyaamaha un sugayo aad bay ugu badan yihiin qolada labaad ee habacyaqaanka waxa weeye waa dad ganacsata ah oo aaminsan haddii ay madaxa kor u qaadaan haddii ay dadkooga goobaabiyaan haddii isbeddel dhaco inay fakhri ama sabool noqon doonaan marka saboolka calarnimo ama fakhriga dhiisha fakhriga inay yacni dhiisha fakhriga oo ay arkeen oo ay u cugan ayay ka baqanayaan marka dadkooga waa inay sida ahaadaan oogu sheekeeyaan waa nabad baan nahay jaamacadaan haysanaa
wadooyin baan quruxsanay, meheradaha jira, magaalada way noo ballaaratay. Xataa hadalka uu Muuse Maxamed ku celcelinayay ee ahaa Boorman 96 ma ahayn, waa aragti ay ku booriyeen horgallada iyo qolada habacyaqaanka oo liba ganacsatada. Halka haddaan marka hadalka ilaado 90-gii ama 90-kii, magaalo kasta oo Soomaaliyeed sida maanta ay tahay maysan ahayn, magaalo walbana waxaa dhistay dadkoodii, ilaa magaalooyinka dhaqaalaha dadka la wadaagayo lagu dhistay mooyaane. Hargeysa kuma aysan dhismin canshuur ama lacag laga qaaday dadka, waxay ku dhisantay lacagtii reer Audu State iyo reer Khartoum iyo reer Maqil magacooga lagu soo qaadanayay ayaa lagu dhisay. Airborka Hargeysa oo keliya 350 milyan ayaa la geliyay, maantana diyaarad kama degto. Marka qolada saddexaad ee qodobka habacyaqaanku waa ganacsatada. Qolada saddexaad ee habacyaqaanku ama comfortable zone dadka aaminsanna waxa weeye waa dad ku fashilmay aragtida isbeddel ee bulsho. Dadku marka ay ku fashilmaan inay dadkooga dhul dalsan ama hogal khayr qabta meel ay ka deeyso u raran, markay ku fashilmaan waxa ay dadka ka dhaadhiciyaan inaan waxba la noqon karin. Waxaad arkaa dad badan oo kuleh meel la aado ma leh, waxba lama noqon karo. Dadka waxaa ka mid ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo rumaysan ummaddaasi ballaaran ee Real State inay beesha dhexe la'aantood waxba noqon karin ayuu rumaysan yahay. Isaga marka dad la aynigiisa oo la aragti ahaa jira oo dhalinyaro leh oo cid walba leh oo aaminsan inaan waxba la noqon karin, inaan haddana beesha dhexe ahayn aana hore loo socon karin. Marka comfort zone ama habacyaqaanadu saddexda kooxood iyagana ka kooban yihiin. Anoo marka barnaamijkii rabin aan soo gunaanado, haddii jamaadi SNM oo ugxanteedii dhigatay oo nidarkii ay gashay weli uu shaqaynayo oo culumo ay laylisay, horgallo ay laylisay, dhalinyaro ay laylisay, macalimiin iskuul laylisay, kuwa jaamacada wax ka dhiga laylisay, intaba marka ay dadkooga sidii dhuuga dhagafanaha culaacusha shirinta takfida dadkooga sidaa u shaqeeyaan, waa in si weyn arrintaasi loo fahmo. Qolada labaad ee horgallada ama dabagelisyaduna waad ogtihiin, dabagelisyada waa labo, waa kuwa hayina oo hadda in la rarto doonaya oo u diyaarsan in la rarto oo aad garanaysaa de micno ma samaynayso inaa hebel iyo hebel ilaado. Qolana waa qolo duudku murxay oo xabawar ah. Xabawarku waxaa la yidhaahdaa awrku marka uu caatoobo weyn noqdo, seef duud seef ah kasoo hara. Kuwa duudku seefta noqday ee sidii loo raranayay inta la nacay bannaanka xataa aan waraabaha laga soo ridin, iyaguna waxay hadda waxay leeyihiin meesha waa lagu khasaaray, waxba laguma hayo, dhowr iyo toban sanaan meeshaan joognay ama dhowr iyo soddon gubaanu joognay, waxba lama hayo. Marka qolada labaadna waa qayb in bulshada halkaa lagu sii hayo. Qolada saddexaad ee habacyaqaanaduna waa qoladan soo sheegnay. Saddexdaa markaad isku darto, dadkaasi marka siday u noolaan karaan, siday noqon karaan, waxaad xasuus mudan oo inaan xusno mudan, bini'aadamka marka wadada wadiiqada dhabta ah iyo wadada horumarka loo maro marka laga weeciyo oo habdhaqan iyo maamuuska iyo martabadii ay lahaayeen laga xayuubiyo, dadka waxay yeeshaan dhaqamo cusub iyo caadooyin cusub. Caadooyinka cusub ee hadda reer Audu State yeesheen waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano guulwadaynta. Qofku inuu guulwadeeyo oo uu garayo cawl iyo dilay iyo halkaasi kii shalay aabihii dilay, kii hooyadii dilay, kii magaaladiisa burburiyay, inay halkaa u istaagaan. Waa caadooyinka laga dhaxlo marka dadka gacantooda laga maroojiyo martabada iyo maqaamka iyo sharaftooda. Caadooyinka kale ee laga dhaxlo ee la barto waxaa ka mid ah dadka oo ku muusanaaba meel hoose, yani jilbiyo hoose iyo xaafado hoose, aad arkaysaa social media dhalinyaro maanta lun ku muusanaabayo oo ka sheekeynaya jilbiyo iyo xaafado yaryar oo hoose. Saqafkii sare iyo magacoogii guud iyo gadabuursinimadii iyo karaamadii iyo sharaftii iyo taariikhdii iyo badihii iyo berigina kama hadlayaan, waayo halkaasi inay ka hadlaan waxaa u diiday habdhaqanka iyo caadada ay barteen oo ay ka barteen ismaamul la'aanta iyo wax la'aanta. Ismaamul la'aan iyo wax la'aan. Maamul goboleedada ama dadka Soomaaliyeed maanta maamul goboleedada u dhisan yihiin beesha caalamka iyo cid walba oo dalkooga iyo dibadba way isku xiran yihiin. Ganacsatadooda iyo qurba joogtooda way isku xiran yihiin sababtoo ah waa dad wax leh, waa dad miiska soo fariista. Laakiin markaad wax la'aan iyo ismaamul la'aan noqoto, halka kabaha inaadeerka kabihiisa ka dhammaan maysid, sheerkiisa iyo jaakeedkiisa u xiray maba arkaysidba.
marka intaa kaga gudbo waxaan ku soo gunaanadaya muuse idna kama karti badno, idna kama awood badno, idna kama hub badno, laakiin wuxuu haystaa saddexdaasi kooxood. Yani nidarkii ugxantii SNM-ta oo meesha taalla oo weli dadku ay aaminsan yihiin awooddii SNM-ta ee beenta ahayd ee xabashida iyo Tigreega inay weli jirto, muuse in horgalada maanta kolba meel hadda maanta malba meel u wada oo hadda qulujeed usii wada oo shale boorum ugu loogayay oo meel walba dila usii taagnaa intuu kuwaasuu haystaa iyo dadkan aanan nuux sidiidka ah habacyaqaanada nuux sidiid ma waxaad aragtay qof wax kasta oo lagu sameeyo fadhiya oo haddii kii u dhowaa iyo kii ka shishay iyo kii ka dambeeyaba la dilay ama la xiray ama la wiiqay fadhiya weli. Marka wuxuu ku jiraa meel uu leeyahay haddaad isdhaqaajiso dhib baa imanaya. Marka muuse inta ay horgallada jiraan, inta ay jiraan dhalinyaro aanan arkin aynigooga iyo asaagood sida u nuliya aanan arkaynin, isaga iyo inta lamidkaaba way joogi doonaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa bulshadan dhalinyarada dhulkan iska leh ee deegaankan leh ee caadaystay su-aalaha ay ka midka yihiin maxaa wax loo qaban waayey, maxaa wax loo sameyn waayey, maxaa sidan loo cid wax samaynaysa ama cid kuu maqan ama cid kuu soo gurmanaysa ma jirto. Tus nin la u galgasho talna wuu irkayaa. Maalinta aad libin dagaasho oo aad libin geeraarto oo aad riggees ka rido, cid walba kuu soo gurmanaysa. Laakiin intaad comfortable zone ku jirto ood habacyaqaan tahay oo aad social mediaha un ka leedahay maxaa loo soo bixi waayo, maxaa wax loo sameey, cid wax kuu qabanaysa ma jirto. Dhalinyarada waxaan bogaadinayaa dhowrka maalmo mudaharaadada waday, dhiiran maskaxda iyo garashada yacni runtii laga awday, laakiin raadinaya meel ay ka baxaan aad baan u dhiirinaya. Dhalinyarada qulba joogta ah ee aaminsan inay wax noqon karaan oo maamulkooga, astaantooda, sumadooda ku dhiiran, ku dhaata, iyagana hambalyay iyo bogaadin baan u dirayaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa meeshan waa lagu kala tegay, wax doorasho la yiraahdo imanayana ma jirto, muusana cid ka dambeynaysa ma jirto. Waxaa markaa maanta bari ka socdo, ceere gaabo ka socdo. Yani bari laba waji bay lahayd, mid waa lagaga adkaaday gooniyo goosatada, ceere gaabana idam alla waa lagu kala adkaanayaa. Xoogga marka meesha lasoo saarayo waa gobolladan out of state, sababtoo ah caalamka waxaa keliya laga dhaadhiciyo maanta ama dhaqaalo looga helo ama dowladda federaalka looga helo waa maxay? Waa out of state iyo beesha dhexe qaybta ay joogto. Haddii maanta out of state ay ka hoos baxdo beesha dhexe, waxay noqonaysaa qabiil Soomaaliyeed oo qaabka qabaa'ilada wax loo siin doono. Marka waxay ku dagaalamayaan inay out of state dhulkooga haystaan oo isaa kusii joogaan oo ay horgallo cusub layliyaan maalinba mid soo saaraan, kuwa dhalinyaro ah, kuwa 30 jir ah, 40 jir ah, 30 jir ah, maalinba qolo yani jeebka loo buuxiyo. Waxaas oo dhan waxaa lagaga bixi karaa inuu qofka aamino inuu dhulkan isaga leeyahay, inuu qofka aamino inuu wax noqon karo, inaad aaminta macdanta iyo badda iyo kalluunka iyo xiriirada caalamiga iyo human resource iyo balaai wax walba aad haysato inaad wax ku noqon karto, inaad aamintid ayaadna kaga bixi kartaa. Inta ayaan kusoo ameeri doonaa barnaamijkayga gaarka ahaa, anagoo magac diray reer awdal miyaa la haystaa mise iyagaas haystaa? Reer awdal waana la haystaa, iyagana way ishaystaan. Marka ishaystayaasha la haysto ayaa inagana na haysto. Abwaan owliyo ayuu ahaa, ishaystayaasha la haysto ayaa inagana nasii haysta. Marka reer awdal waana la haystaa, waana ishaystayaal. Sida keliya lagu kala bixi karana waxa weeye in runta loosu sheego oo nin waliba uu dhulka iyo baradiisa iyo deegaanku asaga uu leeyahay uu taladeeda dib ugu noqdo. Intaa ayaan kusoo afmeelayaa. Wixii talaya tusaalaha waxaad nagu soo gudbisaan.